madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa qarax habeenkii xalay ha ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Kampala oo ku dhintay hal ruux ku tilmaamay inay suurtagal tahay inuu xafal argagixiso qarax ayaa ka dhacay bar oo inta badan khamriga lagu cabbi jiray kaasi oo ku yaalay waqooyiga magaalada Kampala goob joogayaal goobta ku sugnaa ayaa warbaahinta maxalliga ah dalkaasi u sheegay in laba nin ay galeen baarka fiidkii kuwaasoo la rumaysan yahay inay falka geysteen madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku soo dhigi doonaan kuwii ka dambeeyay falkaasi mas-uuliyiinta Uganda ayaa dhawaan ku eedeeyay jabhadda IDF ee fadhigeedu yahay Congo inay maleegayaan weeraro argagixisa bishii Agoosto booliisku waxay sheegay inay fashiliyeen qarax ismiidaamin oo lala beegsaday aastaliya ciidan oo ay ka qayb galeen saraakiil sare oo military iyo siyaasiyiin sare Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka Dahab Plus